gacantaas adagna cid ay maarata dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u hogaaminayeen guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha booliiska maamulka Hirshabeelle, taliyaha guutada afaraad qaybta 27aad, iyo qaar ka mid a maamulada degmooyinka Cadaale, Warsheeq iyo Raagiceele ayaa ujeedkiisa ahaa qaadista xadid gooyooyin yaala degmooyinka aan kor ku soo xusnayn. Socdo wixiisa ushiisa garabka u saaranta hadday tahana inuu maamulka uu maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ka duulaya cabashooyinka isasoo taraya oo ka imaanaya shacabka deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmooyinka Cadaale, Warsheeq iyo Raagiceele, Axmed Meyre Mankaraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa howlgalka deegaanadaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uuna maamulada degmooyinka gobolka u faray in ay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee degmooyinka ay maamulaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaa dadka ku dhibaatay ahaayo dadkii kalenta sida kalena dhibaato ay u hayso abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka u maaratay iska yaraaday dadku marka dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ahay maadaama mujtamici dhibaatadaas ay hayso annaga meelihii dowladda iyo maamulku joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aada iyo aada noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay milatariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey inay sidaas isaga xil saaraan hawshaasna ay u adkeeyaan wixii ayaga ka batan hadduu ilaah yidhaahdo kaalmo ayay u helayaan oo annagaa garbahooda taagan laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaatay ahay dadka inay gacan adag ay ku qabtaan dadkuna qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowd haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo ciidamada inta howlgal sameeyaan howlgalkii ay qof wax ku gaaraan qofaa dhibaato layga gaarsiiyey ama qofaa meeshaas laygaga dilay qofkii dhihi doono qof waliba inuu cunugeeda uu ka cesho waddada cunugeedana uu gacanta ka qabsado hadduu gacanta ka qabsan waayo maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan meeshii dhibaato loogu geysto shicibka waddada maraayo ayay maaragtay amar u qabaan cid allaale ciddii uga hortimaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan annaga waxaan diyaar unaa inaan gacan adag ku qabanno gacantaas adagna cid ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugada meesha soo galay cidday wax ku gaaraan hadhowto qofaa meeshaas nolo kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahan qof waliba qofka ay dhashay ama cunugeeda way taqaanaa gacanta ka qabsato hadduu ka tirsan yahay meel oo qof ciidan ka tirsan yahayna ciidanka uu ka tirsan yahay inay tallaab ka qaadaan hadduu maamul hoos galana maamulku inuu tallaab ka qaado hadduu qof iska socdo wixiisa ushiisa garabka u saaranta hadday tahana inuu maamulka uu iyo maaragtay ciidamada ammaankaba ay gacan goyn ka geystaanaan rabnaa qof allaale qofkii lagu soo qabtana waxaan rabnaa inay sharciga lala tiigsado si ay dhibaatadaasoo dambe aysan usoo naqan shicibka lagu dhibaatay ahay oo safraayo oo habeen iyo maalin waddada loo taagan yahay waxawaaye waa wax dhibaato aad iyo aada u badan qofku waa qof maskiina waa qof musaafira waa safar waa qof u baahan asiga in loo kaalmeeyo. Green Somali, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.